fanaanada Nimco Habi oo heesteeda maalmihii ugu dambeysay qabsatay baraha bulshada kadib markii heestaas ay dansaneed muddo 3 sano ah wax taageerahana aysan ka helin bulshada Soomaaliyeed laakiin sanadka 2021 noqotay heesta qarniga dad badan oo Soomaaliyeed iyo sidoo kale ajaanibta isticmaasha aalada TikTok ay iska soo duubayeen sanadkan lagu tilmaami karo inay tahay heesta sanadka adduunka ayaa la sheegay inay ku aqalgalayso magaalada caasimadda ee Muqdisho arooskeeda ayaa si weyn lagu qaban qaaminaya Muqdisho waa kuma shakhsiga guursanaya Nimco Habi qarash noocee ayaa ku baxay arooska muxuu arooskan kaga duwan yahay aroosyada kale beherkii ugu lacagta badnaa oo lagu bixinayo arooska Nimco Habi haddaba si warbixintan aad kaga bogato marka hore waxaan ka codsanaynaa daawade inaad page-kan Kacab Media follow adhaxdo like-na aad saarto si ay ku soo gaaraan muuqaalada aan soo gelino sidoo kale soo booqo Kacab Media adigoo subscribe saaraya asxaabtan la wadaag waad mahadsan tahay haddii intaas aad sameysay fanaanada Nimco Habi oo kamid ah fanaaniinta Soomaaliyeed ayaa la sheegay in lagu guursanayo magaalada caasimadda ee Muqdisho waxaa ka socda diyaar garowga arooska Nimco Habi kaasoo si weyn lagu qaban qaabinayo Muqdisho fanaanada ayaa lagu tilmaamay inay tahay xidigta adduunka maadaama ay qaraxday hees dhow ay qaaday muddo 3 sano ka hor isla markaana sanadkan 2021 yeelatay saameyn aad u xooggan heesta ayaa dadka isticmaala baraha bulshada gaar ahaan TikTok oo iska soo duubayeen iyadoo xitaa Soomaalida markaan ka tagno dadka ajaanibta ee isticmaala baraha bulshada ay sidoo kale heestaas ka soo duubayeen taasoo loo arkay inay tahay heesta sanadka Nimco Habi heesteeda muddo 3 sano wax taageera ma aysan helin oo fiiskeeda aad buu u yaraa iyadoo sanadka 2021 oo kaliya heestan aad ay u qaraxday heestan waxay ka kooban tahay Soomaali عربي يسواحلي تاس أو سوين برها بالشدة سامين يقول يلتي أمال يوسف معلن أو هبر وذاك أيهن نمعه أي فافين كبحني سيد ديار جروجا أروسكا نمع هبي كده عيا مجرد عاصمة Muqdisho